wacan daawadayaal dhuuxa wararka muraha w idin hayo waxaa ka mida garaadada dhulbahante oo digniin halis ah u diray ninka lagu magacaabo cabdimadoobe oo abaabulaya dagaal uu dadka magaalada laas canuod mar kale ku qaxinayo garaadada ayaana qaatay go-aan nabadeed waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin dhibaatada cabdimadoobe horinayo iyo kooxaha nafla caariga ah iyo huwanta sida tooska ah bulshada laascaanood u barakicinaya garaadada ayaanah inta uu ka maqan yahay garaadka logu magacaabo daga aa galad dagaalka waxay sheegeen in nabada ay qaadanayaan waanwaanta iyo wadahadalkana ay soo dhaweynayaan gacanbirana ay ku qabanayaan cabdimadoobe iyo kooxaha fadqalalaha iyo fowdada wada xogihii ugu dambeeyey iyo waxaa kasoo baxaya las canood ayaan idiin soo gudbin doonaa magaalada baraawe oo ka tirsan koonfurta soomaaliya gobolka shabeelaha hoosenaa waxaa si weyn ugu diriraya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo ciidamo qaab maleeshiya beeleed u abaabulan oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen milatariga soomaaliya waxaan eegi doonaa go-aanada koonfur galbeed oo si adag u dhaliilay <laughs> tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee la xidhiira amuurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayage marka hore waxaan ku bilaabaya garaadada gobolka sool ayaa ugu dambeyn qaatay nabadgelyada waxayna digniinkama dambeysa u direen cabdimadoobe iyo kooxaha huwanta ah ee naflacaariga ah ee la shaqeynaya garaadadu waxay sheegeen in hadda ay nabadgelyo ku joogaan magaalada laascaanood ee gobolka sool iyadoo qeybo kamida magaalada ay joogaan ciidamada taliya mahad cabaashe iyo guud ahaanba ciidamada somalilan waxay sheegeen in inta ay ka arkeen ciidamada somalilan ay ka shaqeynayaan nabada wada hadalka waawaanta iyo walaalnimada isla markaana aysan aqbali karin in dagaal dhibaato fowdo iyo fadqal lauuro laga la abuuro magaalada laas canood ee gobolka sool iyaga oo si toosa garaadadu hoosta uga xariiqay in inta uu maqan yahay garaadka lagu magacaabo daga da, galad dagaalka ay markan si toos ah u qaadanayaan nabada walaalnimada wada hadalka wada xaajoodka iyo waxisu sheegida garaadada ayaa waxay sheegeen in ay og yihiin kooxaa uu hogaaminaya cabdimadoobe oo dhibaato xoogle ka wada magaalada laas caanood ee gobolka so waxayse digniinkama dambeysa u direen cabdimadoobe iyo kooxihiisa kale ee huwantaa iyadoo garaadadu ay sheegeen inaan la aqbali doonin in laga faa-iideysto fursado gaar ah isla markaana bulshada magaalada laas caanood la barakicyo taas oo ay ku sheegeen inay tahay arin aan marnabo la aqbali karin bulshadu aysan ogolaan karin cid walba oo iskuday noocaa samaysana ay gacan bira ku qabanayaan arintu waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxday marka cabdimadoobe uu ku hanjabay inuu dhulka la simayo halka garaadadu ay ku shiraeyaan taliya mahad cabaash ayaana waxa uu qaatay go-aanka ah in uu difaaco garaadada ciidamadii ugu badnaa ayuuna geeyey halka garaadadan ay ku sugan yihiin garaadadu waxay si cad ugu sheegeen kooxaha huwanta ah iyo sidoo kale kooxaha kale ee naflacaariga iyo argagixisada cabdimadooba uu hogaaminayo in la joogo xilligii ay wada hadalka u fariisan lahaayeen waxayna sheegeen in dagaal ay waxba ku waayeen ayna markaan doonayaan nabadda in ay wada hadalku fiiriyaan taas oo ah arin si weyn ay usoo dhaweysay somalilan talaabada waxa ay wadna qabad ku noqotay xubno badan oo ka tirsanaa kooxaha huwantah oo uu ka mid yahay cabdirisaaq khaliif oo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada aha muddo uu dibad meer ahaa ayuu isku casilay gudaha laas caanod haddase markau arko wadahadalada ay garaadadu ku jiraan waxa ay ku noqonaysaa arin nabar ku ah naxdin iyo wax lama filaana garaadada ayaana waxay si cad u sheegeen in kooxaha uwantaahee macertenia laga rabo in si edab iyo nabadgelyoah ay ugu noolaadaan gobolka ssiwxaysheegeen in iyagu ay gacan biraisaga qaban doonaan cid walba oo nabadgelyadooda horumarkooda wadatashigooda iyo sidoo kale waxla qeybsiga somalilan kasoo horjeeda garaadadu waxay sheegeen in ay diyaaru yihiin wax walba oodhibaato ku ah dadka deegaanada gobolka sool in ay ka qabtaan balse waxay sheegeen marka hore lama huraan inay tahay in la ysla meeldhigo qaabka ugu haboon ee meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira dhibaatada amni darrada iyo sidoo kale bulsheiska horkeenidda gobolka sool ayaa waxaa u muuqdaa hadda in uu leeyahay saameynta ugu badan marka la fiiriyo somalilan xukuumadda muuse biixi ayaana qaadaysaa go-aan walba oo gobolkaas ay kusoo celin karto kuna sii haysan karto garaadada ayaana hadda waxayba u muuqdaan in doorkooda nabada horumarka wax wada qeybsiga iyo wada tashiga bulshada ay qaadanayaan dhibaatada ugu weyn ee gobolka sool ka jirtay waxa uu ahaa garaadka galad dagaalka haddana garaadkaas waauu ka maqan yahay waxayna u muuqdaan in leyrta caafimaadka udgoon iyo saxan saxada iyo nabadgelyada ay qaadanayaan dad badan se waxay u arkaan master gala dagaalka marka uu soo laabto in wax badan ay isbedeli doonaan cabdimadoobe iyo kooxaha wenta ah ee hadda runta loo sheegaynaa ay awood iyo waxa loo yaqaano baawar heli doonaan taas oo muujinaysa calaaqaadka iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee xilligan taagan magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo dhacda koonfurta soomaaliya si gaara gobolka shabeelaha hoose waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeye ka dhacay dagaallo qarar ciidamo maleeshiya beeleed ah oo abaabulan iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ayaa siyaabo kala duwan fooda isku daray islamarkaana dagaallo ay dhex mare waxayna taasu muuqataa in ay saameyn weyn ku yeelatay magaalada goobihii ganacsiga ayaa xirmay meelihii saameynta lahaa ayaa albaabada la isugu dhuftay madaxtooyadii koonfur galbeed ayaa la weeraray garoonkii ayaa dhammaanba duulimaadyadii iyo diyaaradihii ay ka istaageen waxayna u muuqataa in, ba di in xaaladu ay faraha kasii baxayso caqabadaha iyo culeysyada gaarka ee jira ayaana waxay ka dhigayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya uu qaato tallaabooyin cadcad oo ku doonayeen meesha uu kaga saaro kooxahan la sheegay inay u abaabulan yihiin habka qabiil waxaa si toos ah magaalada baraawe looga dhisi waayay gulihii deegaanka oo si walba laysugu khilaafay waxayna u muuqatay dhinacyadu in si weyn ay ugu kala aragti duwanaayeen golahan iyo sidoo kale qaabka loo dhisayo ciidamo dheeraada ayaa maamulka koonfur galbeed uu geeyey magaalada baraawe ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed kana tirsan gobolka shabeellaha hoose dagaalada ayaa waxay ka dhigan tahay inay soo laabanayaan tan iyo markii madaxweyne xasan sheekh la doortay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhici jiray dhankaas iyo shabeelaha hoose madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo ayaa wakti badan waxuu geliyey sidii wax looga qaban lahaa dagaaladaas dhibaatooyinka ka dhasha culeysyada taagan iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta kule marka la fiiriyo dagaaladan iyo qaabka ay u socdaan haddase arrintu mar kale ayay faraha kasii baxaysaa madaxweyne xasan sheikhayeena waxay ku noqonaysaa ceeb weyn haddii arrintani sidaasu dhacdo dhuuxa wararka amuuraha udin kugu talagalayna waa intaasi amaana allah